madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo maalintiisii labaad booqasho kula jooga ciidamada daraawishta Jubbaland ee ku sugan jiidda hore ayaa ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii xasilooni iyo weliba nabad ay uga hirgelin lahaayeen guud ahaan dhulka Jubbaland. madaxweynuhu waxa uu sheegay in qaar badan oo ka mid a ciidamadu ay hayaan shaqo adag oo ay ku badbaadinayaan dadka Soomaaliyeed kagana sifaynayaan argagixisada iyada oo weliba duruufuhu ay adag yihiin, wuxuuna intaasi ku daray in dadaalkoodu uu lafdhabar u yahay soo celinta nabadgelyada guud ahaan dalka Soomaaliya. ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Baarsanguuni iyo Buule Guduud ayuu madaxweyne Axmed Madobe khudbad u jeediyey isaga oo xusay in ay yihiin geesiyo cadowga aan ka gabanin. madaxweynaha ayaa sheegay in iyada oo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ay argagixisadu daadinayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, taas oo aan diinta Islaamka raad ku lahayn loona baahan yahay in laga gilgisho. mudane Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland ayaa xalay la baryay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, isaga oo sheegay in howlgallada hadda la qorsheeyey ay bilaabanayaan waqti dhow si xorriyadda iyo nabadgelyada loogu dadaalo deegaanka weli ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada. dhinaca kale, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa la kulmay qaybaha bulshada ee ku nool deegaanka Gosha isaga oo ka wareystay xaaladaha ay ku sugan yihiin, wuxuuna sheegay in hay-adaha dowladdu ay si rasmi ah uga howlgalayaan deegaan walba oo laga saaro kooxda Al-Shabaab si adeegyada bulshadu durba u soo kabtaan. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale la kulmay qaybaha bulshada ee ku sugan deegaanka Buule Guduud ee gobolka Jubbada Hoose. madaxweynaha ayaa dadkan ka dhageystay baahiyaha ay qabaan, waxa uuna faray hay-adaha kala duwan ee dowladda Jubbaland in ay adeegyada gaarsiiyaan meelaha laga xoreeyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. waan ognahay bisha Rabadaan culays badan bay shabaabkuna keenaan iyo nimankan aan la dagaalamayno. annaguna waxaan isku daraynaa bishii oon cibaadaysano iyo iyaga oon iska caabino iyo weliba iyaga aan iyaga doonana haddii la haydhaaho. waan iyaga weerarkooda iyo waxaanay weerar celis aanaan noqonin kuwa sugaano had iyo jeer anaga kale aan samayno. waanan aad baan ugu faraxsanahay inaad roondar aad u dheer gashaan, laakiin waxaa iman doonta mida intaynu tagna inaan kasoo noqon doonin haddii la haydhaa oon hore u soconno, taasaa noo noqon doonta guul haddii la haydhaa. waa in badan hadda intii roondo dheer la sameeya dib loo soo noqdaa oo socodkaas baraha badan baan galaa. waan rajaynayaa insha allahu socod badan iyo hawl dheer oo kale inaan geli doono haddii Rabadaantu inaga baxdo. in aan isku tashan karo oo aan degi karo oo maanta ciidan Soomaaliya keliya idinku aad degantihiin
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول وأنا شرف يوليو أن أنا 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 maydin moogin waanadeen imaanayna marar badan waanadeen la bariyeena saar xalayba u joognay way joogi doonaan saraakiishu noo boqtigiisu ku qaadan doona hadii la yiraado waxaan rajaynayaa waxaad mudantiin oo dhan inaad heli doontaan laakiin waxa idin ku filan abaalka iyo asxaanka dadkiina u galeysaan ee maanta ay nabadiina ku jiifaan taas wax walba wanaag walba midaas aydiina taas wax walba loo dhigeen taasha shukri wal iyo wax kasto la diinaa midaas aydiin ka fiican ومانتا إسلامتا أنا هكذا نسيت يعني يا جالس بدل ولا لا لا إذا كيو كاو ريو مانتا جوشا كوشيفتان ويل با بناك غراح ديا كان عاد وشوغا oo inta hore aan uga sii socono aan wax ku daro talaabooyinkan hore u sii qaadno maalinba maalinta ka dambeysa waxaan la soo gudboonaanaynaa waxaan rajaynaynaa insha Allah waxtarkeenu inuu noqon doono mid isku tashigeena iyo cid kale oo ina raacdo inaan talaabooyin kale hore u qaadno walculeyskan iyo difaaca joogtada lagu jiro inaan hore uga baxno madax soo jireeno جد كدين إسلام كيو
دقن دتك أغوتي هيسيو أما دايس وذا جعل جريلك نسيو جبلان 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 برواقي يا عيلك آذن لبقوا قبنا عيل ما قبنا الآن ورفاسنا بيها ودتك وهذا مساكين كوكرتو قبا وصدان سنا وبوتوا كي كلام بس بهديسك عاو بي الآن بري واي فرت بيها آذن لبقوا قبنا مدك على الملحين وحواي بهذا أنا قبنا جورجاسا نولدش أنا كحكين تيانه انتي جيرالك قال وشغينا شال مركو روبك اما اسغي بنانك اسكو مدا ينقدين دير ماله وح اوليه ماله مدا ما وحن كا عسنيا حق سبورتسي ان غان وين لا سيان ربنا شارد خصوصان لخصيدي مسودريا بيرا حلاله خولها بيا ويديني منيا وحنا جينيا قاركود ما جوغان لكن عدي كا جوغتو اما حد اما 20 ويديني منيا markii hore teendhooyin baa la insiiyey teendhooyinka way dildilaacdeen musqulo waa la idiin qoday waan barnaamijkiina aad baan ula socday laakiin waan dadaalaynaa wixii kale la idiin qaban karo idinkama aan karan doonaa hadii ilaahay